aran wuxu dhaqaqa digaha u dheelma markuu dhumu awoodiyo dhalin xooggan yeeshe farriinta u dambaysa aan u dirayo madaxweyne farmaajo waxaan ku leeyahay madaxweyne farmaajow dalkaaga iska joog waxba xaggan a ku soo luguyn xaggan waxba a iman mana iman kartid ee halkaaga iska joog somalilan waa qaran tashaday duco iyo habaar midna uma baahna waa alfanaan cabdikariin jago oo si adag uga hadlay hadalkii ahaa madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha itoobiya abay axmed inay dhowaan imanayaan somalilan caasimadda hargeysa fannaankan oo si adag uga hadlay oo weliba hoosta ka xariiqay inaan gebi ahaanba madaxweynaha soomaaliya aanu iman doonin somalilan fannaankan ay qarannimada somalilan iyo goonisitaagga somalilan iyo in dowladda somalilan ama waddanka somalilan mar uu ka mid noqdo waddammada adduunka adhiiggiisa raacday ayaa maanta waxa uu siiyey tv-ga caalamiga ah ee lagu magacaabo sahan tv waraysi aad u xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya waraysigan oo ay ugu weyneyd oo weliba uu si adag uga hadlay hadalkii dhowaan baraha bulshada qabsatay ilaa shalay ilaa daraad oo ahayd in maxamed cabdilaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha itoobiya ay dhowaan ku soo wajahan yihiin caasimadda hargeysa iyadoo weliba ay si adag uga hadleen xisbiyada mucaaradka sida xisbiga waddani saraakiisha sarsare ugu sarraysa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida iyo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan somalilan dhammaantoodna ay hoosta ka xariiqeen inaanay gebi ahaanba suurtagal ahayn in maxamed cabdilaahi farmaajo u yimaado magaalada hargeysa haddaba aynu ku soo noqonno fannaanka fannaanka dhaafay ee lagu magacaabo cabdikariin jago sidoo kale bartiisa facebooka waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo uu yidhi haddii cid uun iman lahayd somalilan ama madaxweyne soomaaliya ka socda uu hargeysa ka soo degi lahaa waxa uu noqon lahaa oo mudnaanta koowaad yeelan lahaa labadii madaxweyne ka horreeya maxamed cabdilaahi farmaajo isagoo uga jeeda hadalkaas in xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ay imaan lahaayeen haddii ay cid imanayso lacalla hargeysa iminkana aanay suurtagalba ahayn inuu yimaado maxamed cabdilaahi farmaajo magaalada hargeysa bal in yar aan idhigu dawo hadalkiisii oo dhammaystiran fannaankan fannaanka dhaafay ee lagu magacaabo cabdikariin jago si aad u soo dhegaysataan yasqaabka uga hadlayba iyo aragtidiisu waxay daaran tahayna kabacdina aynu isku soo noqonno hal daqiiqo ila milicso xaggan anu waxaan ka sheegayaa ra'iisul wasaaraha isagu noo imanaya ee aabi waa la soo dhoweynayaa isaga socodkiisa inuu noo yimaado way fiican tahay waan soo dhoweynaynaa laakiin ninkaa farmaajo la leeyahay ee golaheenan xukuumaddeenanna ma ogola inuu imaado arrintiisaana waan ku bogaadinayaa inay xukuumaddu ogolaan weyday aad baan ugu hambalyeenayaa noomana imanayo dadkuna inay u haysan inuu imanayo isagu noomana imanayo shacabka somalilan waxaan leeyahay ha sugaan oo ha u kaadiyaan beritoolana waa kaa madaxweynuhu golaha baarlamanka hortegaya ee warcad ka sheegi doona marka ha u kaadiyaan intaa uu madaxweynuhu warcad keenayo ha iska sugaan inta badan waxaad qaadaa heeso aad ku difaacayso qaranka somalilan hal heesoo aad aan u jeclahay baa jirta oon dalka ku ammaanayo iyo qarankaba kaasi waa maxay
qaran wuxuu dhaqaaqa xidigaha u dheelma markuu dhumuca woodiyo dhallin xooga yeeshe markuu dhumuca woodiyo dhallin xooga yeeshe yeeshe qaran wuxuu dhaqaaqa digaha u dheelma markuu dhumuca woodiyo dhallin xooga yeeshe markuu dhumuca woodiyo dhallin xooga yeeshe Al-Fannaan Cabdikariim Jago rayigiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay kaliya kuma koobna waraysigan uu siiya TV-ga caalamiga ah ee Sahan TV ee gebi ahaanba uu ku sheegay in farmaajo aanu gebi ahaanba imin kali magaalada Hargeysa halka uu taageero mug iyo miisaan la u muujiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu sheegay inuu iman karo oo weliba ay ku soo dhaweynayaan qalbi furan niyad saafiya waa sida uu hadalkiisa u dhigay intaasoo kaliya aragtidiisa kuma koobne waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga waa akoontiga ku leeyahay baraha bulshada ay ku kulantee qoraal yaro kooban oo nuxurkiisu daaran yahay sidan waxa uu yidhi waa waxaan dhacay hadalka ka soo yeeray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yimaado magaalada Hargeysa oo weliba uu ku riyoodo imaansho uu yimaado iska daayay waxaaba khalad ah inay niyadiisaba ku soo dhacdaba Al-Fannaan Cabdikariim Jago oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi haddii cidii imanayso kuwii kaa mudnaa ee weliba kaa lahaa magaalada Hargeysa ee weliba shacabka Soomaaliland iyo qaranka Soomaalilandba teella u dhigtay ee weliba magaca Soomaaliland afkooda laga maqli jiray ee marka ay la kulmayaan Soomaaliland dowlad ahaan u soo hor fadhiisan jiray ayaa iman lahaa magaalada Hargeysa oo uu uga jeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Haddaba waxay su'aalaha maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo ama la baandheeye. Miyaana dhammaantoodba ka sinnayn? Waa saddexda madaxweyne: midnimada Soomaaliya, midnimada Waqooyi iyo Koonfur. Bal aragtidaada maxay adiga noqon lahayd? Isku soo wada duuduub. Al-Fannaan Cabdikariim Jago ayaa gabi ahaanba waxa uu sheegay inaanu iman karin magaalada Hargeysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa shalay ilaa maanta iyo toddobaadba waxaa si weyn loo hadal hayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, baraha bulshadu ay ku kulanto iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan in dhowaan uu imanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Hargeysa oo weliba uu ku wehelinayo safarkan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Haddaba sida dadka u dhuunta duulala siyaasadda ay ku micneeyeen waxay yidhaahdeen marka eegeen kulanka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku kulmeen Addis Ababa inuu yahay kulan madaraysa oo aan taabagal ahayn, iyagoo u cuskanaya qodobadaaga ah kala ah marka laba dowladood ay kulmaan ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax la taaban kara uu qabto. Maba qarsadaba ay yidhaahdeen markiiba war saxaafadeed ayay ku soo bandhigi lahaayeen qodobadii lagu heshiiyey oo ay ugu weyn tahay in magaalada Hargeysa ay isu soo raacaan. Laakiinse taasi may dhicino. Labada madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo, mid walba magaaladiisi ayuu dawaale u qabtay isagoo qodobo aan soo bandhigin, war saxaafadeed aan laga qabin, warbaahinta Muqdisho iyo Hargeysa aan lagaba sii deynba. Taasi waxay ku tusaysaa in wax kulan la yidhaahdo oo ay labada madaxweyne yeesheen oo la taaban karo ama aragti meel laysla dhigay aanay gebi ahaanba jirinba, waa sida dadka u dhuunta daloolaa siyaasadda ay ku macneeyeen gabagabadii gabadha iyo ninka ay daawanayo. Sidee u aragtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka soo dego caasimadda Soomaaliland oo in ka badan 30 sano
aan madaxweyne Soomaaliya ka soo socda ama raysal wasaare ka socdaba ama wasiir ka socda Soomaaliyaba aan hargeysaba ka soo deginba sidee ayaad u aragtaa imaanshaha magaalada Hargeysa uu imanayo haddii se uu yimaado qaab noocee ayuu ku imanayaa ma waxa uu ku imanayaa in Hargeysa ay ka mid tahay Soomaaliya mise waxa uu ku imanayaa isagoo aqoonsaday Soomaaliland inay ka mid noqoto wadamada caalamka oo waliba calanka Soomaalilandna sare u haya aragtidaadu waxay u ahaataba bal kumatiga aragtidaada noogu dhaaf adoo si bilaa turxaan u dhiibanaya waa bahda walidaa TV oo idin leh fadlan si aad barnaamijyada aan idin ka soo tabinno walidaa TV aa u rukumataan kanalka sabskraib saara muuqaalkana sii sheer gareeya aragtidiinnana ha noo dhaafa wassalaamu calaykum وراحمه الله تعالى وبركاته اران وحو دقاقا ديغه اودل ما ماركو دومو اوودي ودالين هوغانيشه ماركو دومو اوودي ودالين هوغانيشه